waxay cadeynaysaa madaxweyne qorqor iyo wasiirku inay isku ajenday yihiin xagaldaacinta howlgalka ee ka dhanka shabaab iyo fashilinta madaxweyne xasan sheekh oo runaantii daacadka dagaalka ayay taasi cadeynaysaa. Waxaan kugu cadeynayaa cabdiwaayeen shaqo joojintii lagu sameeyey waa dhaqan gashay hay-ad walba iyo cid walba oo la macaamishana waa lagu cambaareynaya, tallaabana waa laga qaadaya. Ilaahay بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدني سودو هذا سودو هذا ولا ليال اسكعلي نايا اسكعلي اسكعلي نايا اسكعلي اسكعلي سلامان اسكعلي اسكعلي صعب اسكعلي اسكعلي عير اسكعلي اسكعلي سرور اسكعلي waxaan u malaynayaa maraan dhoweyn baan idiin sheegahay xasan sheekh maxamuud meesha uu tago in dadka uu isku qataaro waan idiin sheegi jiray haddii markhaati aa ka noqoteen muuqaaladeenna way cawada maxaa taagan marka cawada maxaa taagan madaxweyne ku-xigeenka galmudug state ninka ay dhahaan cali ciid waxa uu xilkii ka qaaday shaqo joojin uu ku sameeyaan dhihi lahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda galmudug cabdiwaayeel wuxuu ku eedeeyey wuxuu yidhi cabdiwaayeel iyo qoorqoor waxay luggooyeen howlgallada madaxweynaha soomaaliya uu ku dhawaaqay ee shabaabka lagaga xoreynaayo galmudug state marka sidaasi awgeed waa eedeyn culus hadeegow sidaasi awgeed waxa weeye shaqadii waan ka joojiyey. Axmed Cabdikaariye qoorqoor isagana wuu hadlay, qoraal uu ku hadlay, wuxuu yidhi warqaddii uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka galmudug ee shaqo joojinta uu ku sameeyey cabdiwaayeel wasiirka arrimaha gudaha waa wax kama jiraan, waan buriyey awood madaxweynaan ku buriyey. soo ma ahan marka iska celinayaa iska celi wargoradda ma laysgeliyey xasan sheekh maxamuud dadkii ma isku diray bay dhabooy la-aayatan marka digil iyo miriflow la-aayatan xasan sheekh maxamuud yaa puntland waa loo diiday bay dhabo bay dhabo bay dhabo bay dhabo sidaana oo kale u rabay dadka inuu madax isu geliyo. Haddaba galmudug madaxweyneheeda warqadda uu soo saaray muxuu leeyahay madaxweynaha dowladda galmudug mudane axmed cabdikaariye ayaa buriyey warqadda ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka galmudug ee shaqada looga joojiyey wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda galmudug mudane cabdi maxamed jaamac waayeel. Tallaabadan ayaa gebi ahaanba kasoo horjeeda dastuurka galmudug, lidna ku ah awoodaha dastuurka siinayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda galmudug. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa caddeeyey in maamulka degmada Caabuduwaaq aysan waxba iska bedelin sida uu qabo sharciga dowladaha hoose iyo ee dowladda galmudug. Madaxweynaha ayaa faraya hay-adaha amniga iyo garsoorka in ay waajibaadkooda ka gutaan cid kasta oo wax u dhigta amniga iyo xasiloonida degmada Caabuduwaaq. Shaqo wacan galmudug state house ay saaran tahay. Marka haddii madaxweyne ku-xigeenka uu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee galmudug shaqadan ka qaaday, shaqadan ka joojiyey, eedeyna uu u jeediyey madaxweynihii galmudug uu yidhi labadan qofood waa madaxweyne axmed cabdikaariye qoorqoor iyo wasiir waayeel waxay lugaha ku dhegeen shaqadii madaxweynaha soomaaliya qorshihii la dagaalanka shabaab ee argagixisada ayay dhuunta ku dhegeen. Haddii madaxweyne ku-xigeenka uu leeyahay soo layskuma qataarin maalmihii xasan sheekh maxamuud uu joogay galmudug, soo idinma sheegin walaalayaal galmudug markii uu aadaya xasan sheekh maxamuud war meeshaasi isku qataaris buu u socdaa. Jaamicadda SMC haddaad la socoteen saas ma idiin sheegna walaalayaan, war waa la isku qataari rabaa.
galmudug in la isku qataara la doonaya saas ma idin sheegno isku qataaristi marka hadda ma taagantahay hadii madaxweynihi madaxweyne ku xigeenki galmudug u leeyahay madaxweynaha galmudug waa saqajaan waa ninka ma arkayse madaxweynaha lugoynay xasan sheekh maxamuud haye wasiirka arrimaha gudaha jagadan ka qaaday madaxweynihii galmudugna u leeyahay qorqor waxa kama jiraan weeye madaxweyne ku xigeenka macnaha xilka qaadista uu sameeyay soo isku ma qataarna mise waxba dhiman sheega dee si aan idiin sheegayna ma noqotay waay waxaan rabaa marka inaan ku soo gooyo aan dhaho meeshaasi wax kale looma teginayo waa la isku qataaraay ani marka qabiil ahaan aan u hadlaa mareexaan xaggee buu u socdaa marka mareexaan soomaha ninka madaxweyne ku-xigeenka ah mareexaan xasan sheekh maxamuud ay ammaanayaan hadda where are they going xaggee u socdaan iyaga soomaalidii kaleoo dhan xasan sheekh maxamuud way diiday mareexaan kuwa ma arkaysa gada joogana waxaa weeye waa tii ay taageerayeen in gada uu qabsado xasan sheekh maxamuud iyo beeshiisa kii galmudug joogayna mareexaankii wuxuu leeyahay oo madaxweyne ku-xigeenka ugu sarreeya matalaaya xasan sheekh ha la taageero waa waayo hadda xasan sheekh uu taageersanyay ninkan codkiisa waxaan isku day inaan waxyar idaacad buu waraysi dhiibay inaan waxyar dhegaysano weriyaa waraysanaya soomaaliyeed waa dhegaysanayna haddii ilaahay uu ka raali noqdo bal soo dhowow ma arkaysa wasiir wasiir ciidow ee madaxweyne ciidow soo dhowow adoo raalli ah ciidanka loo maleeshid beeleed oo la yidhaahdo macwuusley ayaa qayb ka ahayd abaabulka ciidankaas iyo kala furfur uu ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha ayaa hawshaas ka dhalatay digniino dhowr aan siiyey inuu ka waantoobo xaqaldaacinta uu dagaalkaasi ku hayo na waa diiday sidaa daraaddeed waxaan goostay in ninkaasi shaqa jooji lagu sameeyo wasiirkii hore arrimaha waayahay anaa go'aansaday buu yidhi in wasiirkii hore uu leeyahay ee galmudug shaqada laga joojiyay cabdiwaayeel maxaan u go'aansaday kulahaa isaga iyo madaxweynihii galmudug axmed cabdikaariye qoorqoor ayaa waxay macnihii lugooyeen xagaldaacin ay ku sameeyeen howlgallada ka dhanka ah al-shabaab kaasoo madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu wado ninkan marka macnaha waalan mise cadan baa la iga wacayaa ma xasan sheekh maxamuud al-shabaab la dagaalamaayo ilaahay baan idinku dhaarinayay ninka hotel xayaad oo lagu baaba'ay ka hadli waayey isagoo villada ku jira u tacsiyadayn waayey sooba lagu baaba'ay ka hadli waayey hotel ross oo derbiga madaxtooyada ku yaalla mareexaanka u badan yahay ku dhammaadeen tacsiyadayn waayey ka hadli waayey farxaan qaroole dilkiisii ka hadli waayey qaraxyadii muqdisho ka dhacaya ka hadli waayey intaasoo xarumoodoo ciidana lagu lameeyey macnihii ka hadli waayey baa hadda wuxuu kuu sheegayaa ma arkaysee howlgal shabaab uu macnihii kasoo horjeedaa waa ninka amiiradii shabaab macnihii mushaari ku siinayay marka mareexaan maxaa ka qaldan mararka qaar waxbaa ka qaldan mareexaan cadaynaysaa madaxweyne qoorqoor iyo wasiirku inay isku ajendo yihiin bal dhegayso baalmasan tahay soo saartay bal dhegayso waraysiga macnihii sida uu dhigaayo marka maxaad arrintaas uga jawaabaysaa waxba kama jiraan wey dastuurkii baalmasan tahay waxayna cadaynaysaa madaxweyne qoorqoor iyo wasiirku inay isku ajendo yihiin xagaldaacinta howlgalka ee ka dhanka shabaab iyo fashilinta madaxweyne xasan sheekh oo runaantii daacadka dagaalka ayay taasi cadaynaysaa waxaan kugu cadaynayaa cabdiwaayeen shaqa joojintii lagu sameeyey waa dhaqan gashay hay-ad walba iyo cid walba oo la macaamishana waa lagu cambaaraynaya talaabana waa laga qaadaya ilaahay diida waaya ma tahay isku qataaris marka middaan haye dhuusamareeb marka caanamaa loo shubay galmudug maamulkiisii in madaxa la isu geliyo la isku diro jaa hadda already macnihii crist kuu bilowday soomaan haddii madaxweyne ku-xigeenkii uu leeyahay wasiir baan jagada ka qaaday madaxweynihii uu macnihii daleecaynayo madaxweynihii galmudugna uu leeyahay wax kama jiraan weeye ma arkayse hadalka madaxweyne ku-xigeenka hadduu leeyahay walaalayaal ma la isku qataarmi mise waxbaa dhiman daacad laga noqdo waxaan ku baaqayaa gardaamada iyo lugooyada lagu haya madaxweynaha qaranka in laga joojiyo dagaalka qawariijta horey baan u sheegay siyaasad ma laha qofkii siyaasad ka raadiyana meel xun baa u dambaynaysa ilaahay hadduu yidhaahdo galmudug saddex sano iyo bar xasilooni ayaan kusoo mataqaanaa kusoo jirnay dulqaadkayga iyo dulqaadka guddoonka baarlamaanka ayaa lagu joogay balse waa adkaysan weynay mana u dulqaadan karno dhabarjabin lagu samaynayo madaxdii qaranka waayahay mana u adkaysan karno dhabarjabin lagu samaynayo xasan sheekh maxamuud
وما أركيسة أنت صعيدا ولا لايي مع عالسويني أنك هالدين مركب بيد دبوي شلي هدي ليدي سو أردايي ولا يدين لها بيد دبو بيد دبو بيد دبو سيدان الربعين ليسو كين درا مركب ها أشي ورالك كل عضي أنو يكوس صعطا قار قار معمول كيسي واقع already هذا حسن بل حتى مرة ما أنتوا دقيين صومان هذا والله بلابي بعد ما هي أديكم نمد دم بخصوص سعتي أنا بعد ما وانو شيء جينا تعال لي ذي المقبل واقع مارك يسأ معني مدح وينك وحجينك يكون بلابي مدح وينه الجلمدو هذا مو موجود ده واقع حقل ده أنت هون قالك كذا كشباب إيو فشلين تعمل حبينا حسن شيخ ورونانتي ده عدك هذا قالك أيه سو ما عرفتي باش مارك ويدوب دوجان تاي وحن ربي أنت هسي إنا إذا شاقو كليه إنا المرقاتك النقطان وحن إذا شاقني باللوغي حسن شيخ محمود دادكو الربائين واسكود درو ورق قلمودو وناك ومصعدو بايدابو وناك ومصعدو ماشا او تاقانا ودادكو اسكود لعان وكشقيا وحانو ودقا ساسان كودهاي مركا كو مركا اللا دورتي ساقون لعليه مسارين بايدابو تاقي حسن bay daba markuu tagay dib ma ka dhacay mise kama dhicin markuu kasoo tagay kadib dhuso maray markuu yimaaday walaaliyaal gabdha habar gidir oo buraan buraaya aroos oo dhexda ka galay baan ku dhahay dad aan been u haystay madaxweynihii dhama futushaariga labada dhinacaynta uu qabsaday uu dhahay aan ku dhahay iska celi saleeban iska celi iska celi naaya iska celi iska celi ayr iska celi iska celi saacad baa kula jira kareen yuyu ismari buu yiri aan ku dhahay كريم كي متاعن تابي سما تاعن هذا شاكر دي هاي كريم اللي سمرنا يا عبد ولال أن أم لينا إنه يحب إيش أبجال أي أخذ ككجرة أبجال وسوده أديك سلام عليكم أكو داري لاي ودوا أنا ودونا سيرت عفمت كين كورما عفمت كين أدو في عيها لايف أو كجرة محاط لي لهيد لبض دقيقة صدع دقيقة بدنا وقتك وما هاي وإن السلام على دمان تي في جوا السلام يا أصحاب تنجز السلام الله عليكم ملائكة هكوسوس سلامتو قيرك وضح دمان مع لأدنى وسلامة صاحب وحدي لها إن دل إن على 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 جيت برامج كيسي هالشغل مع حردي ماشي مريسو دكولي ون irsha weel ino ko goeyna oo diidanayeen baan la soconay walaalkay waxa sameeyay horaan uga hadalnay raygaaga maxaa ku daray live kan waxaan ku diri lahaa macalaadan in badan waxaan ka hadlaynaa galmudug madaxweynaha ku xigeenka oo la isku qataaray xasan oo isku qataaray taasan ka hadlaynaa maxaa ku daray galmudug waa lagu bilaabay already so maaragtid iska celi ani waa ku sheegay maalintii xasan uu kasoo tagay dhuusamareeb qorqor ma soo sagootin aan ku dhahay markuu maxaa soo aaday soo ma sagootin qorqor duurku aaday isagii wasiirka jaamac wasiir jaamac wasiir gaashandhiga iyagoo boosh wato oo duurku tukanay waad aragteen hadda ma fahmaysa hadii wanaag uu jiro shirki golaha wada tashigana lagu ma heshiin aan ku dhahay axmed madowna xasan in aad erki soo tarxiilay ma arkayse macnihii lafta gareenna waxa weey albaabadu owtay ninkan la leeyahay kaariyo qorqor duurku aaday marka maxaas inaan aan loo shubaynin hadda way ogtahay marka ninkii shalay meeshu marti ku ahaa galmudug maantay macnii balaayo ka kiciyay ya hadda ma arkayse maxaa dhiman nasay wax dhiman male marka madaxa la isu geliyay waxaan rabay inaan sheego kaliya waxaa bilaabatay iska celinaya iska celi qofkii xasan sheekh maxamuud soo dhaweysta xataa hadii family aad tahay waxa weeye adiga iyo naagtaada subaxii waa isku kacaysaan adiga iyo ninkaaga gabadhay xasan haddaa soo dhaweysatid waa isku kacaysaan xasan sheekh maxamuud warrow ma taqaana nimankii naagu u kala warama gabdhaha buraanburaayo macnaheedu dhexda ka fariistaa oo dhexdu ka buraanburaa
إسكعلي نايا إسكعلي بو يقانا سعد إسكعلي بو يقانا سليمان إسكعلي هذا واقع سعد إيه سليمان قرطة يسكجران مدحويني مدحويني كحيينجي قرطة يسكجران هذا ما فهم إيسا معني مال والبجقوة اللبا اللبا يسكو أدي در إيه معني قوليها ليرادو شيقال مدحو يسكو ليي مارك إيسا معني مركو يمادي لا سعر واتقنا إساق يدو البانت مدحو يسكو ليي إلهي مكود درنادو معني هبر قديرت قديه دو مدح سوق لي أبقال قديسي وعبودا يا ماركيس قال ما حيونس نمك اللي هذا محمد موسى يا عبد الله عروني متى إسك قدينا أيام أغير أيو معني حتى إسكدر يا عبد الله عروني جوجوشي الشيخ شريف وشقيين وأي وكان هذا النروي النروي بقى جوجوشي ماركيس معني برك الديري مات كارليس هير وحن جوجنا معني قبيلات كان ماركيس دجالان تولوين كنا نروي يعني نصوح كلا نصوح كلا دح جلان ضد بعيا دول بعيا وإذا السلام إن هدي لا يكرر النقد لكن واحد ربينا هو شيء هو لو سمر راب مركي للتجاي والسكودر الربايع كل هاي ما أنتي إذا عندك الدقيسه دردارك كانوا حاوي اللي بينا دوني أقربه فردوسه